gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaxoontiga Cabdikareen Xirif ayaa cabasho xoogan ka muujiyay kulan ay ugu yeereen guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana uu sheegay in ay isku dhaceen xildhibaan Maxamed Habiib iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Ogaal. Gudoomiyaha xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta waxaa hadalladiisi ka mid ahaa: saaka waa guddidaannu is aragnay, guddida waa noo yeedhay, waana dee xaq ay leeyihiin inay noo yeedhaan, waa noo yeedhi karaan. Horena waa noogu yeedheen, madambena waa noo yeedhi karaan. Waan wada shaqaynta laamaha dowladda ay ka mid tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu daa'ay wax naga weydiiyeen, anuuna ku talagalay wax naga weydiiyaan arrimaha shaqadeeda khuseeya iyo xafiis ahaan shaqooyinkan ummadda u qabanno. Warbixin baanu siinay waxyaalaha aanu qabanno iyo duruufahayada iyo waxyaalahaan u baahanahay in dadka wax lala qabto iyo waxyaalahaan u baahanahay in gacan laga siiyo dowladda oo dhan ee laamiheeda kala duwan ay gacan laga siiyaan baan uga horrenay. Runtii wadarkiisa shirku markii hore si aad iyo aad u wanaagsan buu nagu socday. Waan u mahadnaqayaa afar xildhibaan baa fadhiyey, labada xildhibaan Mustafa gudoomiyaha Mustafa Khayreeye iyo xildhibaan Sokeeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyadda iyo shaqada ay hayaan iyo tayna weydiinayaan iyo waxaan u joognaba runtii siday tay u waday. Waanu si ka xunnahay laba xildhibaan oo aad mooday inay dagaal ku soo talagaleen markooda horeba ugu qorshaysnaa waa Maxamed Habiib iyo Xasan Ogaal. Runtii markooda horeba ku soo talagalay, waayo markii yimaadeen unbaa waxaan bilaabmeen. Waxaan ku lahaleen waxaa shaqadayada, laakiin su-aalo runtii aan meesha oolin oo ah shirkii kulmiye ee berigii dhowtay xafladii labaatan guuladii maxaad uga hadashay iyo maxaad ciro wax u tiri iyo 2008-dii shirkii kulmiye barco ku qabsaday 2008 afar iyo toban sano ka hor. Waxaa samaysay iyo dee aan filayo inaan kulliba maxamed qaangaar baahayn markaa. Xaqiiqatan aanu qaangaar baahayn baan filayaa marka waxyaalo aan dee shaqadeedana ahayn shaqadoodana ahayn waxaan meesha ku wada socon inaan ahayn. Markii dambena dee anigu runtii waxaan taas hadda shaqadaanu imi maaha, shaqada na khusaysan inaan ka wada hadlana maaha. Marka hadduu arkisiin fulaadadii cayda iyo bax iyo saara iyo waxaan saara iyo wixii meesha ka dhacay waa arkisiin. Waan iska duubayeen intaa runtii maxamed ay weliba iyo iska duubayey weliba intaa cayda iyo fulaadadii iska duubayey malade waxyaalaha uu ku caano maalay. Waxaan odhan karaa runtii oo jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo warcaan noqoto dadkii ku baray intaa wixii ka dambeeya dhiiqa looga dhacay halkaa ku jiro dadkii isbartay inaad nin libaax xubila ka dhacdo nin walba sankiisa biyadkeed liya tahay intaasaa doonaysa intiina dadkii isu bartay ama aho ama ahaane maxamedo intaa wixii ka dambeeya dhiiqa looga dhacay ceeb haddii ninkii ku soo galabaad cunay iskaga duubto mas-uulkii walbaad caydo adaf lagaadiiso waxa doonta ku jiraahdo sharaf maaha. Aad iyo aad baan ugu xumahay runtii labada xildhibaan kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mustafa iyo xildhibaan Sokeeye odaynimo iyo mas-uuliyad ay xilka hayaan iyo yeedhmadooda runtii aan ku waajibnimo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin labada kale aad iyo aad baan ugu xumahay, aasif baanahay runtii labada kale. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka bulsho magaalada Hargeysa.